dhawaanaya wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer shaqadii ka joojisay laba maamulo kala haystay dugsiga sare ee Sheikh Cismaan Nuur iyo dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco shaqo joojinta maamulayaasha ayaa wasaaradda waxbarashada ku sababaysay inay warbaahinta ka hadleen ay soo bandhigeen baahiyaha hay'adda ka jira dugsiyadooda ee waxba looga qaban waayay sidoo Star TV uu sheegay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday dugsiga Qaadi Maxamuud waxa la dhisay 2006 hay ad baad dhistay oo di xagga dawladda iyo wasaaradda ka socota hay'adu waxay dhisaan waxaan wasaaradda ay u dhisayaan waa dhaqaalaha loogu talagalay waxbarashada in lagu gacan qabto ama wax loogu qabto afar baa lagu bilaabay afartuba waa qalabaysnaayeen waxaa kale oo jirta oo intaa dheer in dugsiyadii la midka ahaa weli afartii ardaydoodu yaraan awgeed iyo weli ay marayaan ama qaarkood labalaba fasal iyo wax ku kordheen isagu maanta wuxuu maraya 10 iyo 12 fasal laakiin annagu waxaanu la yaabanay ilaa haddadan meesha caawudan iyo magarad dhibaatada inta la eg ka soo baxday xitaa haddii dee si khaldan ama ardaydu u jajabisay ama dee khalad kala dhacay waa mid iskuulka fadhiday maaha mid wasaaradda dhexe iyo mid gobol eed ku leedahay sababtoo ah iskuul cusub oo 12 sannadood dhisnaa oo 12 fasal iyo dheeraadba qalabkood haysta maanta in intuu u yeedho warbaahin maamule uu yidhaahdo ardaydeedu 19kii ma garatay waa waxyaabaha markaas sababay institutionkii uu ka tirsanaa inuu dhaafay khalad intaa la eg galay oo wasaaraddii ku ceeba oo gobolkii ku ceeba oo institutionkii ka tirsana isagaan la talagelin sidaa war aan jirin u sii daayey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka jawaabaya waxa uu diidaya maamulayaasha inay sheegaan baahiyaha dugsiyadooda ka jira cabashada waynu halkan soo mariyaa hadday jirto oo wixii la arkaa qalabkan lagu fadhiyo ardaydu ee wax ku dhigato haddii aan dayactir iyo isbeddel lagu sameyn wuu imanaya laakiin dee waa in laga wada socdaa ma garatay marka maamulihii shaqadooda ka joojiseen miya maamuluhu wixii sharcigu tilmaamayuu baa la mariyey yuumaan marinay ma garatay institutionkiisi haddii u dhaafo ninku hadduu ka dheereeyo dee waa la gaabinaya ma garatay waa isagana gudoomiye waxaa jiray maamulo kaleo isaguna kan ka horreeyo isla bishanba mala aad shaqadii isagana ka joojiseen muxuu kaana aad ka joojisay isagu bar hore xitaa wasiir geedoole xilligiisii ayuu sidaas oo kale sameeyey shaqadaa laga fadhiisiyey ku-xigeenkiisa u tiri baanu nidhi oo ku wareeji dabeetana wasiirka yimi isagoo muddo ka fadhiya shaqadii markii uu dembigii iyo qartiibuu aboolajay soo qoray sidaasaa loogu celiyey iminkana dembiyo kale uu sii galay iyo isagoo warar sidan oo kale a sii daayey markaa dee tallaabooyinka caynkaasa cidda qaahda dee sharcigiibaa la marinayaa sharcigay leeyihiinu baa mid ka mid a maamulayaasha shaqadii wasaaradda waxbarashadu ka joojisay oo ay noo suuro gashay inaanu helo Khadar Cabdi Xasan maamulihii dugsiga Qaadi Maxamuud ayaa Star TV u sheegay sida tani shaqo joojinta markii hore dee waxaan ahaa nin baahidii iskuulkiisa sheegayey hase ahaatee cid ku xumee ismaan lahayn iminkana waxaa dee shaqo joojin baa dee wasaaraddu igu soo rogtay shaqo joojinta iminka waxaan u arkaa sharci waxaana ka warsugaya iminka wasaaraddeeda waxbarashada go-aankay ka gaadho ayaan ka warsugaya shaqo joojintaas wasaaraddu go-aanka ay soo saarto ayaan ku dhaqmaya mahad cali goodir star tv burco